بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين باد باين دي شلام يا شعب غرير سومان لان ميركستو تشوكتان بابا دور الشدي ايا وحي نجحك تا تطبيع الشو صدح ذا مشرح كي مستقبل كم مدحويناها تشبودة سومان لان غنلا وحي نجحك تا تطبيع الشو هدو الى هاي راضو ان هدا انو هرير سومان لان داد بدن او ينالات شعلا ايا تشرا طلال بدن او ينوح ويقارن باد شرا وامان كينا ينبد teena iyo isku duubnaanteena ka xun mucaarid iyo cadow ba ku ah jimca wanaagsan bana waan idin leeyahay dhammaantiinba. Ma aha maanta inaan u diyaar garowno un doorasho, ee waxa weeye maanta inaan u diyaar garowno midnimadeenna wadajirkeenna, because haddii aynu u diyaar garowno doorasho khaasa waxay nagu weegaaranaysaa oo inagu foodo inagu soo hayaa oo ina eegaya dad badan oo inagu cadowa. dadka inagu cadowga ah aad bay ugu faraxsan yihiin oo waxbay u haystaanba kala daadshanaansheheennii iyo burburkeennii inuu ku jiro loolanka aynu loolalamayno. iyagana waxaan u sheegayaa dadka cadowga inagu ah waxba maanta magacaabi mayno. Waxaan u sheegayaa kala guurkii maahee baan leeyahay, kala gurashadii weeye, kala guuri mayno, kala tegi mayno, ee codkoon baanu kala guranaynaa oo kii dalkan iyo dadkan aan fici lahaa insha allahu tacaala ayaan dooranaynaa. Haddii ilaahay yidhaahdo, nin kasta iyo qof kastaana waxa uu xaq u leeyahay hal cod, waxa uu haystaa hal kaad. Waxaan u baahannahay walaalayaal dhammaanteenba inaga oo mida, inagoo isku aragtiya, inagoo isku hadafa, hadafkaiyo aragtida in aan ka midaysannahay oo qof kastaaba uu doonayo ninkii dalkan iyo dadkan hogaamin lahaa inaynu dooranno. Haddii ilaahay yidhaahdo, aadna waad u mahadsantihiin soo dhowaada yaasiin dodo walaalqaali. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu noqonno samo ka talisa, inaynu noqonno ayaynu doonaynaa, inaynu samaheena iyo aayaheena ka talina ayaynu doonaynaa. Waxaynu la joogaa 24 dal, waxaynu nahay qaran, waxaynu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaynu nahay dad maanta iyo dal iyo dibad iyo adduunka oo dhanba maanta laga yaqaano nabaddeenna iyo midnimadeennana cid maanta moogani ma jirto. Waxaa loo baahan yahay haddii uu ilaahay yidhaahdo inaynu ilaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxa weeye dadka inagu cadowga inagu xeeran maanta waad arkaysaan waxay u haystaan oo intaa moodayaan buuqa iyo loolanka inaga dhexeeya inaynu xirfaantan iyo cadaawadii inaga dhexayso. Maanta waynu ognahay dadka inagu xeerani in ay maanta toodii daryeeli kari laayihiin, teenana doonayaan inay farafareeyaan, laakiinse waxaa la farafareeyaa oo xukumaddiisa faraha la waxa weeye aragtideenna inaynu mid qura ka wada noqonno inagoo saddex xisbi kala taageersan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland, qof kastaaba aragtiisa iyo fikshinkiisa waa uu inoo sheegi karaa. Dardaarankani waa mid aynu doonayna gebigeenaba inaynu ka midaysnaano. Waa dardaaran qarannimo, waa dardaaran wadajirnimo, waa baaq dheer iyo baaq qaabanba. Waxaanu leenahay ha u diyaar garoobin aad codaysaanun, ee u diyaar garooba inaad dalkiina iyo dadkiina ilaashataan, dadka inagu soo maqanna inaga ilaalisaan. Ciddii doonaysa inay ray ila wadaagto waan soo qabanayaa, ha soo codsato insha allah si toosa oo lifeana ha u soo hor fadhiista kamaradda si aragtidiisa iyo dardaarankiisa uu ila gaadhsiiyo shacabka reer Soomaaliland iyo wadajirnimadiisa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin soo dhowaada, sheergareeya, asxaabta la wadaaga. Waynu ognahay adduunyada qabyaaladii wax alaalay wax rajo ay leedahay ma jirto, waa qaradumisun, waa ta maanta ka jirta dalal badan inay maanta isku quudi waayaan kursiga, inay maanta isku quudi waayaan nolosha, waa ta maanta haysata dad badan oo inala jaara. Marka insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay dadka maanta inale qabiil weeye ee qarankeena diidaya, ma waxa ay doonayaan isagoo qarannimadayda jir wadajirkeega naceb inaan tiisa u qiro soo dhowahooda laki, inaan tiisa u qiro wallaahi billaahi intaan ana tayada daboolisa ana taada un baan daboolayaa, kala macaashi mayno. Kowde waxa weeye ninkii qiri waaye tayada maasayro gaaban baan ka tiriyan leeyay, ninkii qiri waaye tayada miyaan u qiraa qudhiisa, miyaan ku qoraa hankayga, ninkii qarankayga diidee makaan calankayga qaado, qabiil weeye la kacaya miyaan qood wadaag la yeesha. Maanta saas u soconaysa weeye oo yaro gaaban. Laakiinse waxaan leeyahay reer Soomaaliya marka ay leeyihin maamul goboleed baa tiin ka kalaatihiin, maamul goboleedyadiinnii baad u talin kari laadiin
oo maanta mashruucaadkiina iyo lacagihiina iyo koombeynadiina qaadanaya inaad maamushaana diidan tiinna marka aad ka ful yeeshaan taayada haddaad wax ka sheegi kartaan tiisaba daryeelaa tu kalagu diraa layidhi markaasa taayada wax ka sheegi kartaan annaga taayadu maanta maaha mid maanta maaha mid af lagu burburin karo war xoog iyo dagaal toona xitaa taayada maanta cid wax kaga qaadi kartaa ma jirto waayo dad shacabka iyo dowladda hadday mid quraa yihiin wax alaaliya wax burburin karaa baan jirinba soo dhow walaalahoodo aada baad u mahadsan tahay thank you very much baan ku leeyahay cabdiraxmaan soo dhow saaxiib qaale adiguna aada baad u mahadsan tahay saaxiib waxa weeye waxa weeye insha allahu tacaala aragtidiina iyo qiimeyntiina inaynu idinkuna aad nala wadaagtaan ciddii doonaysa inaan soo qabto insha allahu tacaala magacu wuu soo codsan doonaa codsiga ayuu soo dhiiban doonaa haddii ilaahay yidhaahdo kolley addiyadana dadku afkuunbay ka hadlaan oo way iska qiiroodaan dadna waxooda iyo aragtidooda ayay ka dhabeeyaan ma aha inaad afkuun ka tiraahdo qaran baan ahay midnimaan doonayaa wadajir baan doonayaa haddana aada maanta ismaamuli kari weydaan laakiinse waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay hadalkaaga intaanad hadlin ka hor inaad dalkaaga aada dhisato inaad waxa aada la shar imanayso aada iska jeekin mariso aada iska hubiso shacabka reer soomaaliland waxaad moodaa waxoogaa inay ololahoodii oo qura ay ku ekeysiiyeen maanta ololahoodii oo qura ay maanta ay ku ekeysiiyeen inay ay ilaawaanba qarannimadoodii qarannimadu waa ta lagu wada joogo waa ta nabadda iyo ammaanka lagu helayo maanta waa taynu nabadda iyo xasiloonnida ku helnay waan maanta anigu dhib nama arag dagaal namaan arag haddana waan ogahay dagaal iyo dhib dhibta uu leeyahay taynu diidaynaabaa taasa waxa aynu doonaynaa in aynu ka hortagno dhibka iyo dagaalka ka iman kara waxyaabaha yar ee bisiidka waayo ololuhu wuxuu soconayaa koyilaatan cisho soconayaa iminka waabuu soo yiraahdo toddoba cisho haray wax toddoba cisho ama koyilaatan cisho soconayaa qarankeenna ayaanu dhaawicin midnimadeennana ayaanu dhaawicin isjeclaysigeenna iyo wadajirkeennana ayaanu dhaawicin waxa aynu u baahan nahay inay wadajirkeenna iyo qarannimadeenna aynu hal midh ka wada dhigno innagoo haddana ku kala duwan saddexda madaxweyne kii maamuli lahaa shacabkuna kuu u bato ayaa maamuli doonaa ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qaba ilaahay ha inooga dhigo mid inoo hogaansama ilaahay ha inooga dhigo kii maanta inta inaga qabyowday hore inoogu wadi lahaa waxa weeye cabdiqaadir jilan ogeyna leeda ayaa la xidhay oo qarankan aada ugu doodi jiray oo xukuumaddu xidhay oonu ka codsanayna xukuumadda inay cafis u samayso ee cafis u fidiso waxa weeye dad badan oo ka xun baan arkay inan xamde leedahay xamde magac yar bay leedahay xamde xaaji october ba leedahay baan u malaynayaa yurifas tv bay u shaqaysaa waxa weeye waxa ay ku faraxsaneyd xidhista la xidhay cabdiqaadir jilan oogo waayo cabdiqaadir jilan oogo runta ayuu sheegaa runtii uu sheegayay baa lagu nacaya waxa weeye waxay nagu jira dad badan oo wax nala cuna oo wax nala caba oo haddana inaga baxsan oo haddana dad kale cilaaqaad la leh waxaan u sheegayaa ka xumataadkaad ka xuntihiin cabdiqaadir jilan oogo ma aha mid aad maanta aada heer ku gaadhaysaan xaasidnimadu waa tii hore idii dayacday suxufiyiintuna maanta in iyaguna dhinac u badnaadaan oy calooshiisa u shaqaystayaal noqdaan oo mid aada looga xumaado weeye anugu inaa october inantaa la yaado waxba oran maayo waa inan waa gabadh wax alin waxaan lahdaa ma jirto laakiin waxaan leeyahay inaad erqaaliyey calooshaada unu shaqayso hadba kii ku qabo unbaad adigu tahay ood u tirsan tahay insha allah adiga iyo dadka ku faraxsanba waxaan leenahay cabdiqaadir jilan ooga ma aha sidii raggaad etoobiya u dhiibaysan inaan etoobiya u dhiibnay waa nin ku xidhan gurigiisii hooyigiisii dadkiisii cidda haysataa waa dadkiisii cidda u xidhanya waa dadkiisii cidda u adeegaysaa waa dadkiisii dalkiisii iyo dadkiisii buu joogaa maasha allah weeye insha allahu tacaala wuu soo baxayaa cod dheer iyo cod gaaban boonu uun ku soo saari doonaa wadajir iyo hiilna wuu naga mudan yahay cabdiqaadir jilan oogo insha allahu tacaala waa nin runtii qarannimadiisa iyo hanaan socodkiisu uu maxay heeday aada ugu fiican yahay dad badan oo reer soomaalilana waayo dad badan oo dhallinyaro badan ayaa uu ka dhaadhiciyey qarannimada iyo jumhuuriyadda soomaalilan dhibta loo soo maray.
waaniga keliya ee taariikhda dhallinyarada aad uga warrami jiray dhibta iyo dheefta loo soo maray qarankan. Qarankan inaan dhayadhaya lagu keenin dhiigu qubtay, qarankan inaan dhayadhaya lagu helin ay xinjiro u daateen, dadna u god galeen. Cabdiqaadir Jeenan oogo waxa dembiga yar uu galay waxa ka badan inta faa'iido ee uu dadka iyo dalkaba u taray, waxa ka badan inta jeer ee social media-ha ayadoo qarannimadeena dad ay nagala dagaalamayaan uu ka dooday oo uu ka dhiciyey. Maanta baaqiisi oo quran tabaya maanta waxa weeye isaga ayaa social media soo fadhiisan lahaa oo dad badan gaadhsiin lahaa inay qarannimadooda iyo wadajirkooda ay ilaashadaan. Haddii Ilaahay yidhaah waxa weeye inan baa inoo soo qabtay insha allahu tacaala baraaragtideeda iyo fikshinkeeda ayaan leegayaa. Soo dhowo alqaali Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax. Soo dhowo alqaali, soo dhowow. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaalka cawil. Shabcaan walaal, aad baan kuu salaamaya marka hore. Aad iyo aad baan walaal alqaali kuu maqlayaa, si fiican baan kuu maqlaynaa. Si toosaabaad social media ugu jirtaa barta Facebooka liveka. Haye walaal alqaali, ololihii baa inagu soo dhowfooda inagu soo haya. Waxaa inala joogaa 24 dal. Maxaad shacabkaaga kula talinaysaa iyo qarankaagaba? Walaal, horta waxaan kula talin lahaa kolay saddexda nin ee tartamaya, saddex nin oo meel fog nooga yimi maaha, saddexda ninba Soomaaliland dhexdeeda laga dooranaya. Laakiin shacabka waxaan u sheegayaa shacabku inay nabadooda ilaashadaan, because of saddexda nin, iyagaa saaxiiba, iyagaa meel wax ka wada cuna, iyagaa caruurahooda og halka geysanayn. Maanta hadduu dagaal ka dhaco, cidda wax ku noqonaysa iyo cidda wax ku waxyeeloobaysaaba waa shacabka, cidda codka laga doonayo waa shacabka. Laakiin walaal, halo, ma ku maqlaya? Waa runtaa walaal qaali, waa si wanaagsan. Waa runtaada, cidda codka laga doonaya waa shacabka, cidda maanta dooranaysa ee choice-kooda dooranaya ee xukuumadda xilka u dhiibanaya kay u igmadaan shacabka weeye. Waa runtaada walaal qaali. Waxa weeye saddexda ninba waa saddex nin oo inoo siman, waa saddex nin oo saddexdaba hadafkoodu yahay inay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland ay meel nool gaadhsiiyaan. Ma aha saddex nin oo in maanta aynu maxay heeday ka shakisannahay ama aynu maxay heeday tuhni nagaga jiro qarannimadooda iyo midnimadooda. Waxa ay ku kala duwan yihiin waa aragtida iyo talada oo qura. Aragtida iyo taladana nin waliba mid baa qanciyay aragtiisa iyo taladiisa. Kay shacabku u bataan baana insha allahu tacaala la dooran doonaa. Cabdiqaadir Jeenan oogo waa la xidhay, 1 year baa loo gooyey. Nin qaranaa buu ahaa, nin jamhuuriyadda Soomaaliland jecel buu ahaa, dad badan oo cadowgiisa baa jira. Insha allahu tacaala xukuumadda maxaad ka codsanaysaa? Cawilow, hata walaaloy dhegayso, inankan horta anigu waa miiryahan ka maqlay in la xidhay. Iminka waxaan dhegeysanayay nin guddoomiye maxkamadeeda oo ka hadlaya inuu Jeenan ooga caddaystay dembiga lagu xidhay. Uu yidhi markan life-ka soo galayay wax dees run ah mayhayn in laaluush laga qaaday, sanad xadhigana lagu xukumay. Marka horta mid baan adigana kugula talinayaa cawilow, saxafiyiinta Soomaaliland meel kastay joogaan sharaf bay naga mudan yihiin. Waa dadka inoo soo tabinaya waxyaabaha inaga dhiman, because of haddaana iyagu xog waran hayn oo xogta inoo soo ururin, wax alaabaa waxaynu ogaanaa baba jirkoodaynu ka wada warqabnay. Waruntaa walaal qaali, aad baad umahadsantahay waruntaada. Qofka bilaadankiina qaladka bilaadan buu yahay, uu qaldami karaa. Waa uu xaq u leeyahay in la cafiyo, waa uu xaq u leeyahay in loo dami dhaafo, waa uu xaq u leeyahay in la ganaaxo. Laakiin Cabdiqaadir, haddii la ganaaxi lahaa ganaaxaana waa laga soo bixi lahaa. Haddii loo degana xaq buu leeyahay muwaadinku, in la cafiyana xaq buu leeyahay. Anu waxaan jeclaan lahaa waxqabadka uu sameeyey baaba ka badan baa qaladka uu galay. Ee xukuumadda saddexdaa shayba u sameeyaan bay ahayd, waayo waxa ka badan maanta inta ku farxaysay cadowga ee maanta ku faraxsan xidhidda Cabdiqaadir Jeenan oogo, oo maanta ay dad badan u haystaanba in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la xidhayba matalan macnaheeda waxa uu ahaa nin markasta ku taantaama oo ku taagtaagsada oo ku faana qaranka jiritaankiisa inuu yahay dhalinyarada ka qayb qaadata markastaba jecelna. Waa run horta walaala cawilow, ninkani dalkiisii buu ku xidhan yahay, dadkiisii buu la joogaa.
alist waa nin nasanaya baan u arkaa anigu, qofka dalkiisa ku xidhan ee dadka propagandada iyo waa sax waxyaabaha walaal xalay khaladka ka fahmay, waxyaabaha khaladka ka fahmay. Waxaan leeyahay walaal, waa nin dalkiisa jooga, wadankiisa jooga, dadkiisa la jooga, dadkiisa baana xidhay. Qofku markuu qaldamo dadkiisa habaana qaacid kale ma waa qabanayso. siday taa walaal qaali, waa Waa runtaa walaal, walaal qaali. Kolay sadaka qaar Itoobiya u mas'uuliyadeed. dhiibi mayno, sadaka qaar day Itoobiya bi dadkoodii u dhiibeen. Waa nin gurigiisa iyo baladkiisa ku xidhan, inkastoo cafis la jeclaystay. Adiguna aad bad walaal u mahadsan tahay, aad baanan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal qaali. Aad bay u mahadsan tahay inantaasi si wanaagsan ay noogala qayb qaadatay social media qaybta. Imikana waxaan soo qaban doonaa inan kale oo iyaduna iga codsanaysay inaan soo qabto. Waxa weeye codsiga qofkii doonaya ha soo dirsado si aan uga qabto oon usoo diro isagana. Inankaasi waa xaggiisan filayaa soo qaban waayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihin daawadayaal dhammaantiinba, meel kastood joogtaanba, gudaha iyo dibadba inoo sheer gareeya si shacabkeenna iyo bulshadeenna iyo dhalinyaradeenna aynu la wadaagno aragtidooda iyo fikirkooda ku saabsan xagga doorashada. Haddii la yidhaahdo nimco nimco, soo dhowo baa ku leeyahay walaal qaali. Xaggaagan filaya inuu codku yahay, anigu waan kusoo qabtay dhowr jeer, laakiinse xaggaaga weye walaal qaali, waan ka xumahay. Sorry, xaygana kaasi Itoobiya ninka loo dhiibay isba dadkiisa ayaa haystaa xabsa. Okay, Itoobiya Soomaalidina way degtaa soomaa caada Somaliland laga rabaa oo loleeyay Somaliland ha naga mid noqoto, maadaama Soomaalidu meel kasta ay joogto maxay Somaliland laga daboordaya. Soomaaliland oo dhani meel kasta waa bi joogaan be Soomaalida kala jabtay ma Somaliland unba ka maqan inta kale way wada joogtaa macnaheeda Soomaaha. Aad baad umahadsantahay walaal qaali, fikirkaaga fiican ayaad noo soo gudbisay. Waa taasi waa aragtidaada. Cadowgana runtii inaan iska ilaalino weeye, cadowga waxa la yidhi kaa fog waxa kaaga daran ka kula jooga ka meel kula jooga ee kula fadhiya ee aad ku kalsoon tahay ee aanad ka shakisanayn, wuxuu yidhi ninkii jiray. Maxaan Soomaali ka sheegi, buu yidhi aabbahay baa ka dhashay. Soomaali hadalkooda maxaynu ka raacraacay badde, waynu wada nahay, waynu ka dhalannay, waynu ognahay xumaan mooye inaanay wanaagba ka tarininba. Waxa weeye inta yara is ogolna in nashuush iyo been abuur iyo munaafaqad kula dhex jirta lama waayo. Inta qaranimada jumuiyadda Soomaaliland way u noqon lahayd dadka